بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دا عالادة ادونك ميل والبو ادوكتان كو سو دوادة ورباهين تيني اس ام سي حالو بايدابو بايدابو ماي لان وحاد مود دائنات اس ديگا تاي بلايا كو سو سعطة بايدابو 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 بريان وا اس ديگا بلايا اد او خطر بدانا كو سو سعطة قرح يادا مغالا دا مقدشة لسو قليي iyo kuwa hiiraan lagu dhuftay 10 jibaaran adiga ayaa lagula rabaa lagulana rabay wada lagu soo qaadaa la waayay hadda qaraxyaha kugu soo maqan aad u dhig badan waana ku sheegaya isha lagu hayay Brian oo dhan qaraxyadaasi waa la dul joogay sirdoonka cirkana waa laga waardiyeynayay diyaarada dul joogay لكن مريق دو دو الواي شلي قلبتي أفر بابور أيال أي كسو قدين فاروقة لنكا إي بونتلاند أفر تبابور مركي بونتلاند لكا سو قدي إيو فاروقة وحال سو مرسيي قبل الله دحي هيران ولغا وريجيي شوهر iy boola burte inta u dhaxeysa laga soo galiyay la soo marsiyay iyagoo faaruq taagaya eel cali ba laga galiyay tiyeeg low ayaa la geeyay toddobaad tiyeeg low ayaa lagu diyaarinayay baabuurtaas meesha ay aadayaan waa la fiirinayay xudur inay aadayaan aad looga shakisnaa baabuurtaas qaraxyaha lagu raray waa 4 qaraxya lagu raray kadibna shalay galabtii meesha ay aadeen waa la waayay tiyeeg loona way ka soo baxeen xagee ku maqayeen marka baydabo xudur ma aadeen hubaal waay xudur ma aadeen diyaaradda way dul taagnayd xudur 100% ma aadeen marka maadaama qaraxyadu ay ka gali waayeen dhanka muqdisho oo reer baydhabo muqdisho ay aad u adkeeyeen oo marar badan laga digay waxay qorsheeyeen marka in ay xagga ka soo geliyaan laga yaabo dad iska reer baadiya oo socda inay dhahaan kaalay baabuurka soo kar horaan idin qaadayna qaabkaasi maalinba inay soo gurgurtaan habeenba ay soo gurgurtaan magaalada dalaq la siiyo kadib baydhabo ay qaacado qaraxyadaasaa idinku soo maqan dhankan keliyaha u jeesanina dhankaasina u jeesta yaan laydinka faa'iidaysan baabuurta noocyadoodu waa naqaanaa laakiin noocaasi idin dhihi mayno waa 4 gaari weeye oo qaraxya sida meel kalena kuma soo maqna baydhabay ku soo maqan yihiin tiyeeg low shalay galab bay ka soo baxeen sidoo kale degmada Afgooye iyo degmada Marka gobolka Shabeellaha Hoose ee Mainland iyagana qaraxyaha ku soo socda qaraxyadaasi dhanka ay kaga imaan doonaan dhanka muqdisho uma badna waxa weeye dhanka farsooli iyo torotoro aaggaas ayay kaga imaan doonaan qaraxyadaasi iyaguna isha ayaan ku haynaa sirdoonka warbaahinta SMC Marka oo hadda macnihii caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose ah isla markaana dekadaasi la rabo in la furo garoona laga diyaarinayo WAFO International Airport in lagu dhuftaal rabaa meesha lagu kala cararo maadaama ay ka war heleen dekedda Marka iyo Barawo in la furi rabo shabaab wax la yiraahdo ma jiro meesha niman qabiil hay'addaasi ku shaqeysanaya ayaa jooga dadkan nolosha u diidan oo 30 sano dhunta ka haystay marka anagu digayaal baan nahay arman wax idin qarinay baydhaboy waa is dhigatay qaraxyaha kugu soo socda shalay galab bay tiyeeg loo ka soo baxeen Afgooye Markay idinkuna dhanka iyo torotoro ilaa iyo farsooli qaraxyaha idinkaga imaan doona haddii afkeena ilaahay uusan idinku badbaadin dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dirtiisi u qabo maxaa yeelay midkaadu camal falaysaa daraadii eebi uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan shirki waa uu fashilmay xasan sheekh maxamuud siduu rabay wuu waayay baarlamankii uu furmayaa mooshina bilaaban doona isla xisaabtan baa bilaaban doona 900 xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi waxaa u soo baxday in xukunka ay ka degi doonaan
marka xukunka hadaan ka degno soomaalidu waxay dhihi jireen waari may sida war ha kaa haro ama waxa kaa haraano waxba igama haraayaan waay marka waari mayne waxba naga hari maayaan marka ay xukunka waayaan adduunyada ilaahay inay isku qasantay doonayaan muqdishow in ay noqoto ma arkayse dambas marka intaasaan idinla wadaagaynay sababta fayraskana loogu soo furayna waa sidaasi hadda commenti aan arki karaa ma jiro nimayahu dalkan waa lagu soo duulay laakiin macnihi dad buu u baahan yahay maadaama shirkaasi uu soo fashilmayna marka baydhabo iyo xoogga waa in la saaraa haddii muqdisho lagu dili waayey raggii deni iyo lafta gareen iyo tiimkaasi marka waa la idinku soo maqan yahay ama isdhigta ama ha isdhiganina muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato firdowsa